xilli xalay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaari qorqor uu ku dhawaaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo ka kooban 23 xubnood isla markaana ay ka soo dhex muuqdeen xildhibaano heer federaal ah iyo xubno horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii galmudug soo maray ayaa arintaasi waxa si weyn u soo dhaweeyay mas'uuliyiin salaadiin iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug qaybaha kala duwan ee la hadlay muuqaal baahiyaha galmudug TV ayaa sheegay in madaxweynuhu muddadii uu haystay soo magacaabista golaha wasiirada uu ka baaraandigay dadka uu xulan doono hoggaaminta xukuumadda dowlad goboleedka galmudug ee cusub waxay bogaadiyeen xubnaha uu madaxweyne axmed cabdi kaariyo uu xushay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub ee galmudug waxayna u rajeeyeen in xubnahani ay noqon doonaan kuwii waddada horumarka u horseedi lahaa shacabka iyo deegaanada dowlad goboleedka galmudug waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha galmudug oo maaragtay soo dhisay dowladdiisii aan ayaanta oo dhan ka sugaynay oo aan maaragtay miidiyaha isha ku haynay isagoo weliba dad aad u qiimo badan oo ay ka dhex muuqdaan in badan oo aan garanahayo iyo in kaloo dadku ay ii sheegeen oo iyaguna aan ka dhicin waxaan leeyahay waxaan moodaa galmudug inay waddadii wanaagga iyo guusha cagta saartay ilaahay baana mahadaas iska leh hambaliyo ayaan leeyahay intaas ka bacdii waxaan runtii farxadda la wadaagahayaa dhammaan shacabka galmudug wasiirada lasoo magacaabay madaxweyne axmed kaari qorqoor waxaa leenahay waa mahadsan tahay runtii wasiiro taya leh maanta wasiiradii galmudug u baahnayd waa lasoo magacaabay dabcan wax badan oo lagu jiray jahwareer siyaasadeed maanta waa soo afjarantay wasiiro taya leh la jaan qaadi kara waxa ka jira dalka ayuu maanta noo soo magacaabay waxaa halkaas ka cad runtii in galmudug hore u dhaqaaqday waxaan rajaynaynaa insha allah haduu ilaahay idnimo sida laga firayo inuu ilaahay ka dhigo waxaa leenahay ilaahay ha in barakeeyo waajibaadka lalay idnimadana ilaahay ha idin waafajiyo inaad gudatiin si gaar waxaa uu hambalyeynayaa runtii wasiirkayga wadaaladda dhalinyarada sportiga galmudug runtii dhalinyarada galmudug maanta waxay heshay wasiirkii ay u baahnayd bulshada reer galmudug qaybaheeda kala duwan kowdii bisha ramadaan oo lagu dhawaaqay golihii wasiirada galmudug waxaan uga mahad celinaynaa arrintaas madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo runtii waqti dheer la sugahayay inuu soo magacaabo golaha wasiirada laakiin waqtiga uu qaatay iyo wasiirada uu soo magacaabay ay yihiin wax isku qalma aad iyo aad baa uga mahad celinaa madaxweynaha anoo ku hadlaya afka dhallinyarada waxaan leenaa madaxweyne waad mahadsan tahay galmudug rajo fiican baadna gelisay galmudug tayeysan oo loo dhan yahay inay soo bixi doontaan rajaynaynaa sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa golaha wasiirada la magacaabay waxaan leeyahay hambalyo aad baa u mahadsan tihiin waxaa ka muuqda golaha wasiirada dad waaweyn oo rugcada ah oo heer federaal xilal ka soo qabtay waana dareemi karnaa sida xildhibaan axmed macalin fiqi iyo xildhibaan saabir inaysan galmudug xil u soo raadin laakiin ay u yimaadeen galmudug awood leh oo meedaysan si loo helo waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin siinaad adinkoo xilal qaran haya bulshadeena ugu shaqaynaysiin oo ina iskala weyneen bulshadeena inaad xil u qabatiin hambalyo aan leeyahay dhammaan ummadda reer galmudug madaxweynahana waxaan mar kale leeyahay waa aad baa u mahadsan tahay mudane madaxweyne haddii golihii wasiirada ay ka soo muuqdeen dad rugcadaaya iyo dad hore usoo shaqeeyey dhallinyarada haddaanana waxaan rajaynaynaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowliyaasha iyo dowladda qaybaheeda kala duwan oo kale inaan ka soo muuqanno intaa kadib waxaan rabnaa maanta halkan 24-ka abril 2020 ama 2020 inaan uga mahad celinno ama uga hambalyeyno wasiirada cusub golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo soo magacaabay madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor runtii wasiirada uu soo magacaabay waxaan odhan karnaa madaxweynuhu wuxuu ka dhaweeyey go-aankiisii ahaa wasiiro ka tayo badan heer federaal baan soo magacaabayaa waxaan leenahay dhammaan wasiirada qiimaha badan ee halkan lagu soo xulay ee loo soo magacaabay mas-uuliyadaha kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug dhammaantiin hambalyo aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa runtii waana ku faraxsannahay waxayna noo muujinaysaa dowlad goboleedka galmudug uu hogaaminayo mudane madaxweyne axmed cabdi kaariye in ay tahay dadaalkii iyo tayadii iyo hadalhayntii ugu badnayd ee aan ka sugaynay ama aan dhegaysanaynay muddadii lasoo dhaafay inuu ka dhaweeyey maantana ay ka muuqato guul
iyo horumar iyo runtii filasho aad iyo aad u qiimo weyn ee bulshada reer galmudug iyo Soomaaliba intaba anfacaysa. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, waan kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga aad ku soo xushay wasiirada qiimaha badan. Wasiiradana waxaan leenahay Ilaahay in la garabgalo mas-uuliyadda culus oo ammaanta u qaadeen dowlad goboleedka galmudug. Waana filayno inaa Soomaaliya dhan ku anfacdaan, galmudugna gaar ahaan ay ku anfacdaan. Marka labaad, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qorqor uu soo magacaabay golihiisa wasiirada ee dowlad goboleedka galmudug isteed. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay isbeddelka weyn aad ku muujisay galmudug. Golaha wasiiradan waa ka duwan golihii wasiirayaasha hore ee uu arki jiray galmudug. Suldaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud Degal iyo Axmed Cabdi Shire Qodaar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka mudug, ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey dadka uu soo xushay inay ka mid noqdaan golahiisa wasiirada ee afarta sane ee soo socota hoggaamin doona dowlad goboleedka galmudug. waxaan u hambalyeynaynaa wasiirada lagu dhawaaqay maamulka galmudug madaxweyneheennu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, wasiirro fiican oo tayo leh ayuu magacaabay. waxaan leenahay kuwii waajibkooda guta Allaha ka dhigo, waan u hambalyeynaynaa madaxweynahana. waxaan leenahay shaqo fiican waan soo dhaweynaynaa qabatay. Ilaahayna waxaan ka sii baryaynaa inta noo hartay inuu noo dhammaystiro. Saakay rag aad iyo aad aan isleenahay dalka iyo dadka iyo diinta waxbay ku soo korinayaan ayaad magacowday. Waana sugaynay wax kaloo fiican ka horreeyana waad samaysay dib heshiisiin dhab ah iyo isku keenistii galmudug. Raggii kula samata bixin lahaana waad xulataan leedahay. Marka saddexaad, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha galmudug samigay Qorqor, baan u hambalyeynayaa wasiirada tayada leh ee uu xuray ee aan isleenahay waxay bedelahayaan wixii horay u jiri jiray bedelahayaan. waxaan uga mahadcelinayaa inuu ka leexday wadooyinkii hore lagu jajabay oo lagu baaba'ay. waa mahadcelinayaa, waxaan leeyahay wasiirada la magacaabay soo dhawaado hambalyo. waajibaadka laydii idmaanadana waxaa laydinka rabaa qof walba waajibaadkiina inaa gudataan, deegaanka iyo dalkiina aad u shaqaysaan. wasiiradii hore iyo shaqadii hore iyo galmudug meel waxay keentay wax laga qaban karo. adinkana waxaa laydinka rabaa inaa ka sii wadaan meeshiina. waxaan leenahay hambalyo. Saadad Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.